munaasabadan oo lagu dhiirigelinayo ciyaartoyda da'dooda ka hooseysa 17 jirada oo markii ugu horeysay soo qaaday koobka bariga iyo bartamaha Afrika lagu qabtay Ethiopia ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf aad u fara badan. Waxaa soo qabanqaabiyay qaar ka tirsan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Badasha waxaa ka soo qayb galay ciyaartoydii hore ee qaranka Soomaaliyeed, xildhibaano, safiiro intooda badan waqtigooda u soo horeeyay inay muujiyaan dareenkooda ku aadan guusha taariikhiga ay gaareen xulka qaranka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ka hadlay ka soo qayb galayaashii badankoodana u mahadceliyay tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed Macalin Nuur. Haweenkii soo qabanqaabiyay xafladda ayaa sheegay in ay akoon u furi doonaan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed. Fanaanada wabalada Waabari Shaashaxli ayaa ka hadlaysa dareenkeeda ku aadan xafladda iyo dadkii ka soo qayb galay. Rahim waa idin salaamay wiilasha iyo gabdhaha gabdhihii barnaamijka soo qaban qaaday. Aniga fanaanad baan ahay, sportskii fanaaniintuna waa mataano, ma kala maqnaano. Meesha fanaan joogo sports aa la geynaa, meesha sports joogana fanaanka waa la geynaa. Waa madaxweyne ra-iisul wasaare madaxweyne aan kala arnaanahay. Ya maasha allah tabaarakallah, ciyaarkeena waxaan leenahay guul iyo gobolnimo iyo macalinkooda waxaan leenahay guuleysta. Waa idin garab taaganna, dambiil baa idin dhigaynaa, akoonna idin furaynaa insha allah biidnillaahi alkariim. Siduu u sheegay yaa guddoomiyaha, waa inaan akoonno u furnaa ciyaarkaas hadduu ilaahay raali karo. Marka khaliil iyo jiro oo dugtug jirto ortaa jirto ayaa wiilasha shaqada dhalay oo dowladda macaanka oo maxamed saaxib balakan dambeynta ay marina arkin waxay arkeen meel aad iyo aad ku jirto oo micnaha cabsi iyo rataad ay ku dhisteen ee hadda waxay ku midoobeen calankaas buluuga naga dhexeeyo. Maalintaas aantaanyaan go-aan qaatay inaan u soo furo xalfad ayaan u soo jeeday maasha allah tabaarakallah. Walaashay alxaan anda baayo maxaa ka qabtaa in Soomaaliya inaan u istaagno oo maanta wiilasha aan ku dhisno wadanka aan joogno khurbaanta inaan horey aannahay aan dareensano inaan u taagano. Walaashay qonsulka guud oo dalbay safiirka wareega Cabdirashiid Saad lajan biyole oo markaan runtii arkaan ku farxaa anoo tixraacay magaca iyo sharafta uu kulahaa Soomaaliya haddana uu ku leeyahay. Abalinta oo aan ka liidanin maasha allah ee madaxweynaha korjoogta sportiska dhanka gabdhaha quruxda dalkan fadhiya ee markaan daawaday aan isiri cawa talom waxay u socdaan Hollywood si ay ugu qayb galaan tartan quruxda adduunka. Gabdhahaas oo ay ugu horeysa marka ugu horeysa magacaabayo Shaashaxley fanaanada weyn ee caanka ah. Haddii aad ku weydeen Shaashaxley fanaan keliya ma ahe, waa ka weydahay. Waxay baal dahab ka gashay ee ku qaadatay shahaada shurta koowaad iyo bilo sharaf ciyaaraha loo yaqaano koobka ciyaarka. Walaalkay guddoomiyaha ciyaaraha qurbojoogta habeeb iyo walaalkay axmed abalisha, waxaan leeyahay waxaad mudan tihiin bilad la mid ah tim walaalahay ciyaartooyo karilaagwaxaan rabaa inaan mahadceliyo bahda meediyaha oo runtii gaarsiisa meel walba tusta wanaagga iyo sharafta walaalaha reer UK and London ee kabteen runtiina ah waxaad weligiin ka ahaydeen hormuud. Waxaan aaminsanahay inaynu ku dayan doono jaaliyaha kale ee yurub inaynu ku dayan doonaan wanaagkan quruxda badan aad kusoo dhaweyseen walaalaha dhalinyarada yaryar ee guuleysatay caawa. Waxaan leenahay sida walaalkay uu sheegay habeeb in la garab galo lala shaqeeyo sidii dhalinyaradaas loo garab istaagi lahaa. Runtiina waxaad noqoteen bayt cusub aa furteen, waxaan leeyahay ilaahay kheerka idinka siiyo. Mar labaad waxaan u mahadcelinayaa xildhibaan Cabdiraxmaan iyo ambassador Cabdirashiid Saad oo aan maya dhihin markaan idi xafladdaas ayaan ka qayb galaynaa. Anoo og inay mashquul yihiin
هدنا عن ماشي عن وضع نمت عاوة وحن لي هاي ولا هي لو عادي عادي ما تنتين وحن لي هاي دولة الصومالية سيدهر الله الشعري وأنا عاوة عن وكيل كأهل الجو ماشي لندن إن الحويليه ما حسش محمود شرف يوناك وكسودوي ونو كرب استاقي دولو داليرا داس رنتينا أه هل يي نصو بحي وسيوراكي بيو نوشاقي أي نقطان كوي قرب الصومالي تقول وين نسو جيدات واني كيري دونا وان كروهم بليينا يا توبرا ورنتي تاريخ لقلي ميل والبا هي ميل كستا إذا عاد كستا يعني تدال كيسي أي كوي ما هذا المكان مرة بعد ولا ليال وادي هذا ما تنتهي قبلها وناك شرفت مظن عن لي هاي عاد كان واحد وناك سن ماشى كسي وضع واحد ربعنا واحد كير هذا ولا كي عبد الشيخ سنو كده واجي إن سفارة دي صوصات وحن مرينا يديك أسكره وسفارة ديني شرف لي وناك ديني تاينا تقرب استرتان برضه ونو حال ديني إلى حنتك عنا أكيد دون كان على الصومالي وكبابنا إلى لندن شطن سنة كتير وما تنتين